سياسة عبد الله إبراهيم حاج حسن أو كمد السياسيين تواوين سومالي لان يا جواب كبحير لان يرو شيغين هاد اللذة كسو يري عن الشعب كسومالي لان أوبوغين كوا صوهرون شيغين وزير دا حكومة دا مدحوين موسى بيح عبدي دي قه الدنيدو كعاويني صدبكي كي كعيسو قوين واهن أن لوغو ديبين أوي شاكي كقبان سياسة عبد الله يا شيغين لو بهي هي إن كان عستا سوق واهن يا أمينان حكومة دودا wixii loo qabanay suuq waheen ah ay xukuumadda u daba fariistaan isagoo tuhunada ku xeeran ay dadkani qabaan ku tilmaamay mid propaganda ah oo warbaahinta la marinayo urugada aanu la qaybsanayno runtii iyo dareenka tiiraanyada leh aanu la qabno suuqeenni waheen muwaadiniinteenni ku ganacsanaysay runtii de hanti waxay hayeenba halka ku shufbeeshay waxaan leeyahay bedel khayr qaba ilaahay idinkii awl khayr qaba allah idinka siiyo qaranka soomaaliland waa qaran marxalada adag soo maray waa qaran duruuf kasta oo uu ku jiro runtii dhibka wada dareema isla markaana waxaan ku gurmad ka wada galaa aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintaa aan ganacsatadeenna iyo suuqeenna dhan ee shuf beelay aan dareenka tiiraanyada ula qabaa gudahan mujtamaca soomaaliland waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa oo u tahniyadeynayaa ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda soomaaliland geesiyaal xilli muhiima qaranka soomaalilan runtii u hana qaaday aada iyo aad baan ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ee guud ahaan dalkeenna u bogaadinayaa waxaan si gaara u bogaadinayaa xarunta guud oo runtii uu hogaaminayo taliyo waayaraga oo aan leeyahay rabbi waxaan ku ihi muxuu ahaa garabkaaga ha galo adiyo ciidankaagaba rabbi ha kaalmeeyo aasaas wanaagsan baad dhigtay oo qaranka soomaalilan wakhtiyo kala duwan u aayi doono runtii inta haddaan ka soo gudbo waxaan aad iyo aad si dareen leh waxaan ku ihi muxuu ahaa uga biyadiiday maalmihii u dambeeyey dadkii siyaasadeynayay arrintaa dabka dadkii mararka qaarkood hab aan wanaagsanayn u dhigayey dadkii inagoo qaran jira ah aad iyo aad iyo aad waxa runtii dareenkeedu ii taabtay niman dhallinyaro u badan oo si abaabulan uga hadlay arrintaa waxaan ku uhi dabka oo ilaahay yaab kuu keenayay midba midka ka dambeeya sidii uu hadlayey iyagu wuxunbay islahaayeen malaa dowladda waxaan ku uhi muxuu ahaa cambaar uga dhigee habka ay u hadlayeen nimankaa dhallinyaradaah ee madaxweyne dowladdaada ma aaminsanin madaxweyne wasiiradaada ma aaminsanin madaxweyne waxaan ku uhi muxuu ahaa marnaba waxaan ku uhi muxuu ahaa arrimaha waxaan ku uhi dowladdaadu gacanta ku haysa ma aaminsanin arrintaasi waxay ahayd runtii nabar qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ku dhacay arrintaasi waxay ahayd runtii arrinaan ku munaasib ahayn milgaha ragga dhallinyarada u badnaa ee da-aaddii soddonaadka ku jira amaba ka yar oo ku hana qaaday dalkan iyo dowladnimadiisa ku hana qaaday wax ku bartay ku shaqaystay heerkaa ku soo gaadhay inay dowladnimadooda saa uga hadlaan runtii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado ayay ahayd wax qof kastoo damiir lidiiday ahayd cabdikariin axmed mooge maayarka caasimadda oo aan bogaadin weyn u hayana qaar hadalkaa ay isaga dhigayaan inay waxaan ku uhi muxuu ahaa isaga taagisan qaar wax ku tarayey may ahayn waxaan aada u hambalyeynayaa
موقف كي ماير هو استاجي يسي وجود يدبد بق هذا الكي ويري وقلنا قضي أفرتح عنده ركتي دني تروح شيكي وح بيانا إن ترين كاسي هاي دولة هو سيد دولة الحويس هاي سائنا نشرين آد بيرنتي درين كاس لما كاردان يرضى وحن لا يا هاي لما يهو دل كان ويا أذك بصامر وكل الدول شرعي طوله أحي كوبيغ نايد مالنتي لا أساسي لقدقاقي ودنيك الصوماليات إيه سنم إيه انت إلهي كسوكيسا دل كان حر نمدي سيي قبل نمدي سبع رنتي لاليسي آد بي درين أولا هيد رنتي هذلك وحن كوركو هاد ليسين رقا ما انت دلك هو قايمين ايه موسبي حكمي دي هاي مدحوينها ودنك محمد كاهينيو تيمك رقاسي اوف كستور هير سومالي لانا حرمي قدرين بي كليه هل جنكي قو بني مدون كي دلك نقول عنا يدور كو دقاتين شريف كا كي نبضين تا يدي بهرشيسين تا يكالين تودا كلا هاين وحي دور كو دل هاين halganki aan baqaad ka horumarka iyo maanto ilaahay ku simay halganki geed socodka horumarka iyo raadinta aqoonsiga Soomaaliland maarinta ilaahay ugu tala galo ayay hoggaanka dalka tageen allahna keenay birina iman doona ee bedeli doona ilaahay ba garanaya qof kasto masuul halka tagaana ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa ayuu leeyahay wuxuu hadal ku go'an yahay ragasi iy ninkasto halgamay qaranka Soomaaliland waamus iyo ixtiraam bu kulay iy ninkasto xataan halgamino qaranka halka uu fariisto madaxweyne noqda ixtiraamkiisa iyo tixgelintiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay walgayaaba ragina hadlaya inaad filimka ku jileysan inaad mucaarad mataleysan ama inaad cid loo qadid ku hadlaysan xaasheey mucaaradka Soomaaliland mid saw hadla maaha mucaaradka iyo muhaafadka Soomaaliland وهل أنك أقرأ هدي أنت قرن كسومالي لان مدحوينيه سا يدولد نمدي سا يهور مركي سا يو وحاوقة بسومالي آنت كفر حسنين وحن كوري بعد بات رقاس واتي ما صدي يا موادرا يا إلهي مالميه ديبكي يا مهار نظر بدنا كل كي ماهر يا مان دغ لا دعي يا مالي تري مركي تلدو تيمي ما تشره رغبا مالنتا قبتي انت موتن دعو مرين كي سيراد مولا هو سهلو معاني جنلا هو غدغ مرتي امين تمري مر لبا 3 مليون غور وهدي مستنبيت كنول مستنبيت كنول اي رغاسي كو جيران احترام كودي ليهين اخا كو جير رغا هاد لي قار له hantida iyo dadkii ay gubatay baan u ahayn haddana dawladdi waxan ku wari aanu tuksanaynay iyo qaranka iyo madaxweynihiisi ma aaminsan qof wuxuu isweydiinaya qofka maxaa ka yarasiya maxaa talo soo kordhu isweydiinaya walaalayaal aan waxan aad iyo aad iyo aad iyo aad waxan ku wari si dareen leh qarankeenu marka dib dhaco iyo marka hawlu jirto waxaan ku leeyahay markasto xaaladu ku jiraba si hal unuga buu hawl gala dalkan tacab badan ayaa waxaan ku leeyahay muxuu aha ragga mujaahidiinta ee muxtarimka ka soo galay macnaheedu ma aha inaan anigu luqad muhaafid idin kula hadlayo macnaheedu ma aha inaan anigu iska nacamlaynayo laakiin waxaan idin sheegayaa dalkan hadda ogtihiin dibkii loo soo maray waxa ku hadlaysan in xaal marin ka bixisa ma runtiin kula tal laha liman yar yar baa tihiin dalkan waa dalkiini madaxdi maanta tihiin madaxdi barri baa tihiin mustaqbalka ku wala baa tihiin waxaan idin ku dardaaraya war hadda mar hadashayno saw hadashayn ina aboola ci bixisan mooyaane fagaarayaal kale luqada noocaas halisu waxaan kulan xuu haystaagina waxaan kul waxaan dhamaanteen aynu doonayna muwaadiniinteena dib ku gaaray in aynu hadal yidi diilale
هذا الوحن كوري تاجروا هذا الكحن اللي بكي هالك هكذا عي مو يعني إن أنا يدب نقصان نقول هذا الله النوع عاسي عنا نقصان نقولين عبد الرحمن محمد عبد الله قدوم يا حسب جودني و ركن ذا دولة نسكة معارض يا محافظ ويا نطلقه أيو ده كم ذي هاي معارضكو ده واحد كل دواقة ونعكسن أيو تبيه معارضكو واحد تلمانو يا هاي شعب كيس ده أيو ده كتر تميه رنتيكو ما فرحين صلاة طاله هذا الكائن ما ظلم إذا بود ده أي ده كصويا لي واحد كل واحد لا هاي نوينا محترمة وبرك مالن دلكن وحن كول محوها دا اترتمي انو مدحويني سنقضو وبرك مالن اترتمي انو دلكن دا وحن كول عينان كيس رقا اترتمي كاميدا هدي در ربي كسيمو ويا عبد الرحمن ترتن هرانا قلي مدحويني ياسا كايت كايبو كتراي دي سومال لان رنتو يساقنا وحن رون لها داد بضان باتي كو ديانا يا هذا الكيس راي طوله هذا الملقه يا ماموسك ايو ده مقام كاد مجتمع سومال لانو تاقنيد وحن كولا محوها كهو سيا وي ودن قدومي اناد وحن كولا محوها وحن كولا ده هذا اللذة نوع عاسي انا دلكين وحبترين ايان كوشي ايا تصالين عاد نقطان كوبو برالوشين ايا dahabshiil wala jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeed dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland